dadkii badnaa ee xisbiga wadani ka dhigay xisbi qaran kulmiyaan uga qaad waxa laga yaabaa inay dad badan leeyihiin shalay sawti ilaahay horumar ma jiro waxa la yidhi inay yarba hooyadii oo ag maraysa ayuu sidaa u sii taabtay markaasuu alla hooya bari weynida waxay tii aabaha ilaahay tusuwaa waxa weeyaan ilaahay namuu tusin markaa loomaanan arag laakiin maanta ayaanu leenahay waanu aragnay oo waa dhab oo xaqiiqa oo dadkeenna ku dhisno maxaa inaga maanacaya waxaan leeyahay wax inaga maanacaya ma jiraane waa aabbaha ilaahay tusuwaa oo waxa weeyaan waa dad baan la tusay baan leeyahay waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo gaagaaban aan jawaab anigoo timekayga uga faa'iidaysanaya runtii aan halkan ka idhaahdo labadaa kelmadood oo mid ay tahay saaxiibaday Faadma Siciid oo tiri madaxweynaha beeshiisii meela marka hore waxaan leeyahay walaashay siyaasaddu maaha beel waa mabda waxaan odhanayaa oo aan ku sii darayaa anoo la kaftamaya wuxuu yidhi alla magana dumarku waa mawtadeeniye midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalhay maxaa eebta mooskaaga taal magana kuu geli waxaan leeyahay Faadmo ninkii eedadaa qabay inaad aflagaadaysaa dhaqanka way ka reebanta waxaan leeyahay beelweynka aad ka soo jeedaa xaalkicinteeda iyadaan ugara fadhinaa waxaan u dhaafayaa wasiirkii hore madaxtooyada mudane xirsi cali xaaji xasan in adeerkay xirsi shalay wuxuu ahaa xirsi gaab ayuu ka ahaa waxa weeyaan maantana waa mudane xirsi ayuu yahay wuxuu ku gaadhay barigii soomaaliyeed ay jirtay aynu midka ka ahayd ayaa waxa la yidhi tagsulaalo ayaa waxa la yidhi gabadh buu ku yidhi waxa la yidhi siyaad barre waxbuu qabtay iyo muu qaban dabadeedna nin shaashiya baa wuxuu yidhi areebatuuro gacanka horti maxaa lahaan jirtay dabadeedna kelmadaana sheegayn ayay ku jawaabtay batuula inay ahaan jirtay kullaa gacanku gaaran waayo kuwaas maanta mullaan maxaa tuuyi waxaan ahay bay tiri guddoomisada ururka hooyooyinka ee degmada shibis gullaha gacanku gaaran waayo mugaasay waxaan leeyahay wuxuu yidhi ninkii barasho kuu leeyo soo badowyo ceebtaada intuu soo bandhigi lahaa naxliga badanka kuu jiifa bii waaye soo qodhanoo lagama baashaato